waxaway laba askari ah waxay ka soo tageen meesha la yiraahdo biyacaddo oo ay degan yahay ciidankaasi waxayna soo raaceen gaari civil ah ayaguna sistema civil ahay markaas oo hubkoodii iyo dareeskoodii waxoodii waa ka soo tageen dana personal ah oo ku saabsan qoysaskooda ayay ku soo degdegayeen sidaas darteed baabuurka civilka ay soo raaceen cadowguna waa uu kala degay meesha quracmadooba la yidhaaho cadow kula degay waxayna noo sheegeen dadku inay dhinaca kale oo dhinaca galbeed ay u dhaqaajiyeen markaasna ay dileen ayaa dadku noo sheegaya. Askartaasi xaggee kasoo baxeen, xaggeese kusii jeedeen? Askartaasi waxay kasoo baxeen biyacaddo oo ciidanka ay ka tirsan yihiin degan yahay, waxayna soo aadeen dhinaca Jowhar oo ay dana personaal ahoo qoysaskooda ku saabsan ay usoo aadeen. Sistema civil ay iska dhigeen, waxay wateen dar carabi ah, ma wadan dareys, ma wadan hub, waxay soo raaceen rakaab baabuur ah oo saakay aroorti kasoo baxaya meesha la yidhaha biyacaddo, meesha la yidhaha quracmadoobana cadowgaa kula dega ma garata. Marka cadowga kula degay waxaad kala jeedaa miya Al-Shabaab? Sax miya in la gowracay sidaasaan maqalnay? walaa hadda gowrac waaba dhib badan qofka hadduu dhimanaya adiga si kasta ha u dhinto adiga waaba dhimanaya qofki soo maaha haddii cerbad lagugu dilo iyo haddii qori